kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinla socodsiin doono anigoo ah Cumar Saadiq. Wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay inuu fashilmay mashruuci biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa. Xogeyaha biyaha ee xisbigaasi Bashiir Cumar Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu fashil ku yimid mashruuci biyo ballaarinta ee Hargeysa oo uu sheegay inuu ahaa mashruuca ugu ballaaran ee dowladdan ay gacanta ku haysay, isla markaana xilligan uu dalka ka baxay madaxii shirkadda ee hawshaasi u igmanaa. Waxaana uu wakaaladda biyaha ku eedeeyey inaanay mushaharkii xaqa u lahayn aanay siinin shaqaalihii biyo ballaarinta. Xogeye Bashiir Geelle ayaa sidoo kale ka codsaday guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka hantida qaranka inay baaritaan ku sameeyaan sababta u fashilmay mashruucani iyo sifada shaqaalaha loo siin waayey mushaharkooda. Ugu yaraan 24 qof ayaa waxay ku dhinteen kadib markii uu dabqabsaday xarun lagu daweeyey dadka la nool xanuunada dhimirka oo ku taala galbeedka dalka Jabaan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa xaaladda caafimaad ee 72 qof oo dhaawacoodu culus yahay, kuwaasi oo ka mid ahaa 82 ruux oo ku dhaawacmay dabkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa tacsi tiraayale u diray ehelada dadkii ku qurbaxay masiibadani, waxaana uu ku amray mas-uuliyiinta dalkaasi inay ka shaqeeyaan sidii loo ogaan lahaa sababta keentay dabka iyo cidda ku lugta lahaydba. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay xaaladda gudahan Soomaaliya. Shirarkan ayaa la sheegay in si qoto dheer loogu falanqeeyay abaaraha, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hannaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. War-saxaafadeed ay ka soo saareen kulamadaasi kadib ayaa sidoo kale lagu sheegay inay si kaashanayaan sugidda amniga iyo la dagaalanka waxay ugu yeedheen argagixisada. Mas-uuliyiinta dalka Filibiin ayaa la tacaalayay siday u qiimeyn lahaayeen khasaaraha ka dhashay duufaantii ugu xooganeed ee sanadkan ku dhafaatay dalkaasi, iyadoo la sheegay inay jiraan khasaare kala duwan oo ka dhashay duufaantani oo xididada u siibtay dhirta, keentayna khalkhal korontada oo halis gelin kara dadka. Ugu yaraan 4 dhimasho ayaa laga diiwaangeliyey gobolka dhexe ee Nogres Occidental, halka 3 kale laga soo sheegay 3 gobol oo kale. Ururka caalamiga ah ee laaqiirta cas ayaa duufaantan ku sifeeyay tii ugu xoogganayd abid ee ku dhufatay dalka Filibiin. In ka badan 140 kun oo qof ayaa hay'addu sheegtay inay si baan u saameysay, waxayna intaasi ku dartay in shaqaalaheeda gurmadku ay ordayaan siday u samatabixin lahaayeen dadka ku go'doonsan dadad xoogan oo qariya dhul ballaadhan. Sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay guddida hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa maalinta berri ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta doorashada qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya golaha shacabka. Waxaana ugu baaqan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa tartanka kuraastaasi inay isku diyaariyaan waqtigii loo asteeyey. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay, dhowr qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii roobab dabeylo wataa ay sababeen dadad xoogan oo ka daayay magaalada Erbil ee caasimadda gobolka Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Bare saabka gobolka Omar Khoshnow ayaa sheegay Jimcaha maanta in haween iyo carruur ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay masiibadani kadib markii roobab la xaadlay oo sababay daadad culus ay habeenkii xalay ahaa ka da'een magaaladaasi, isla markaana ay daadadku qaadeen guryo tiro badan. Daadadka ayaa sidoo kale sababay khasaare hantiyeed oo ballaadhan. Waad sahay daawadayaal warkii koobnaa ood ka daawanayseen telefishinka CBA. Intaasi ayuu nagaga eg yahay. Waxaa idinla socodsiinaya warka anigoo ah Cumar Saadiq. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doona waxaan idinku dhaafaynaa. Sidaas iyo ammaan Allah.